هذايا عندنا يوم تينا كارسيو برنامج كسياسة ده حسب قعود وكل جاية دور شدة تاسو أنا شيء جيو إنه يهاي حسب قع له برنامج يقرش سياسة ده وعاد وأنا حسب قعود رئيس صار برنامج قرشيسة حسب قعود وحبلا قاضية أو كقرة قرشيسة إنه سمايو ما من وناك ديمقراطية عصرية أو كسلسان شريعة الإسلام حسب قعود وحبلا قاضية كبعنت نقالها أتكينت نمت قليدة تيينت إذا ماذا غلب كسيدة بوليسكا أسلوبته كرو قادة طريالك بلشدة حق وحبرشو حق عافمات حق وحبرشو بيو يردن والبا أما براها هاتو أما حناد حولاها هاتو حسب قعود وحو سمين دونا دمان إنه كبعيو دقالها وحي دقالها يبوتك كسوا بحانا إنه كسو هو يدونا قسد الدولدة لوغنا فايدين دونا ومدة marka waxaan leeyahay xisbiga oo cod waxa weeyaan sida ku cad magciisa waxa weeyaan xisbiga ee cadaalada iyo daryeelka wuxuu ku dhaqi doonaa umada cadaalada iyo shariicada nasaan u dooranayba kala marmaan saadirtid baan u dooranayna shariicada ay ku saleysnaato dimuqraadiyad ku saleysan diinta islaamka iyo shariicada marka hore horta halkan waxaan salaan qaali uga diraya oo hawada u marinaya dhamaan umada reer Soomaaliland meel kasta adduunka ka joogan khaasatan waxaan salaamayaan aad u salaamaya hooyooyinka Soomaaliland meel kasta adduunka ku nool yihiin khaasatan kuwa jooga wadankii Soomaaliland aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhibaatooyinkeedan haysta ololaha aad ku jirtaan sida wanaagsan aad wadankiina u joogtaan aad u qiimeynaysaan dadkiina iyo ragiina iyo walaalihiinba hamood inuu qofka dibadda tagaan u leeyahay nolol wanaagsan inuu haysto inuu ku nool yahay nolol fiican waxaan boqolkiiba boqol ku hubaa maanta wadankaaga haddaad nolol wanaagsan ku heshid inaad meel laba ku doorsanaynin anagoo ah qurbajoog oo dibadda joognaana inaanan meel kale ku doorsanaynin laakiin danina dhigtay inaan qurbaha ku noolaano waxaan ku oran lahaa hadaba codkaaga codku wuxuu ka qaalisan yahay ama uu ka qiimo badan yahay ama uu ka baawar weyn yahay xabad qof sita codkaagu yaanu noqon kii khasaara kii aad barito la isqoomamaysid waxa weeyaan codkaagu inaad ku ciil baxdid ood ilmahaaga ku ciil tirtid ood ninkaaga ku ciil tirtid ood aabaha iyo walaalkaaba ku ciil tirtid حق ما هني هو يسومالنا ما تشوكت ورول نبضة كنول ورول شناء كنول إنه غاز ملكو إيبسو إنه شاد ملكو إيبسو إنه أوبت كده قاچو بختي يعني إنه المهد الدواء ويدو وحن شعلان لها عدك هاجنا لتخسارنن إنه دورة تحس بيق عدالة دي دريالك أعود وعود وحويان تدو حبرتي وضد آن اسكو راعين أن بقع ما اسكو قبسنن قبيالد وين أفير ستان دات كان ماشا سعودة ما انت بقل دولار لغو سيا أن بكون دولار لغو سيا way ka dhamaan sabritoole haddii aad codkaaga ku bixisid in hebel iyo in hebel iyo reerkaas aan ka dhashay iyo lacag balaysi waa khasaare waxaan rabnaa inaan wadanka bedelno waxaan rabnaa in ubadkiina iyo kuwa iyaguba wadankooda ku noolaadaan oo qiimo ku lahaadaan oo leeno soo shaqo tago oo leeno soo daawasho tago oo dhulkeena iska wada banaan buuraha biyo iska hoos yaacayaan in cididan ka lahayn in hadana ka oomanahay in ka haraadanahay ed ka oomantihiin inay janaan noqdaan in biyaha meel la idin ku xiro in wax la idin qabto janis baa laysa siya xisbiga cadaalada iyo daryeelka waxaan jeclaan lahaa kula dardaarmi lahaa in aad janis siisan oo codkaaga qof walba adiga gacanta ku haysta adigu yahay xabadi aad ku dagaalamaysay oo kale difaaci aad isku difaacaysay oo kale marka waxaan leeyahay codkiina isku difaaca waxaan idin oran lahaa u codee u cod iyada dhalintiyo barbaartaba horumarine u codee u cod iyada dhaqtarkiyo bayloodkaba riyadooda u rumayne u codee u cod iyada caalamkayna la higsano adduunkayna bari doonta waxaan ugu codeynayaa u cid waa xisbiga kaliya markaan arkay manifestadiisa ama political programkiisa gaar ahaan qaybta tacliinta markaan arkay waa xisbiga kaliya ku ballan qaaday inuu tacliin ama waxbarasho khasab ah siinayo ilaa secondaryga uu ka dhigay free maanta waxaan u baahanahay wadankeenu waxa wadan burburay weeyaan aan muddo badan baa dhibaato haysatay wuxuu u baahan yahay in wadankii dib loo kiciyo tacliin hadday noqoto caafimaad hadday noqoto sharciga hadday noqoto infrastructureka marka xisbiga uu cod waa xisbiga kaliya nidaam qeexan kale ee aan xisbiga kale aanay lahayn laakiin wax qabad dhab ah waxa uu cidoo kaliya marka waxaan ugu toortay ama ku codeynayaa anigoo muwaadin Soomaaliland ah waxaan ugu codeynayaa u cid
political program keda iyo niyad wanaaga iyo dad ku gaaminaya oo dad daacad ah oo dad aan ku soo wasakhoobin siyaasadda Soomaaliland aan ku soo wasakhoobin ama siyaasadda Soomaalida hore waa dad nadiif ah waa dad mutacallimiin ah waa dad waxbartay waa dad wadankooda dadkooda u naxaya u codaya uid xisbiga soo kaliya isbeddel keenaya isbeddel dhaba waxa keenaya uid waxaanu wada ogsoonahay bisha 26-keeda inuu u dhaqaaqi doono doorashadii doorashadaas oo ah mid mustaqbalkeenu ku xiran yahay hadaynu nahay dhamaan reer Soomaaliland gaar ahaan ubadkeena waanaynu mustaqbalkiisa ka fikirnaa markaynu doorashadan ka qayb galayno sidaa daraadeed ayaa lagama maarmaan ah in aad ciddaad u codeynaysid aad ka fiirsatid waayo qofka bilaadanka hadaanu ka fikirin mustaqbalkiisa maanta mustaqbalkiisuna ma hagaago mustaqbalkiina marka aad reer Soomaaliland tihiin dhalinyaro iyo waayeelba wuxuu ku jiraa gacmihiina u heeliya mustaqbalkiina mustaqbalka ubadkiina mustaqbalka dalkiina marka waxaan idin kula talin lahaa reer Soomaaliland hadda tihiin inaa codkiina siisan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka sidaad magaciisa ku wada aragtaana waa xisbi ku dhisan cadaalad iyo daryeel inuu dalka ku maamulo shariicada Islaamkuna iyaduna ay ku lamaan tahay marka hadda reer Soomaaliland tihiin shariicada Islaamka xisbiga kale idin ku balan qaaday waa xisbiga UCID marka waxa meesha taala waxa weeyaan xujo xisbigu balan buu qaaday inuu diinta Islaamka idin ku xukumi doono idinkuna waxa lagama maarmaan ah inaa ka soo baxdan xujadaas oo aad ku dooratan xisbiga UCID inuu idin ku xukumo cadaalad iyo diin marka walaalayaal codkiina ka fiirsada in la idin ka iibsado oo lacag yar oo maalin cuntaan la idin ka siisto iyo in qabiilada ku khiyaameeyo midnaba maaha marka waxaan idin leeyahay mar kale u codee u cud ciidi uma maqno eelo ma qodne dalkayga u cida u cud u codeya geesiga nooma hayeeno mideeyo geesiga nooma hayeeno mideeyo حقيقة ميسان كلا حقيقية عدالة الشيخ غيرين وعدية عوالة وفيصلة ونطوع ضيم عوالة وفيصلة والحسيس الجاي عوالة وفيصلة ونطوع ضيم شعبي قصوم على الله ويبطون ايان diyaar waxaan kuugu mahay inaan ku doorannaa diyaar waxaan kuugu mahay inaad madaadahay